السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبدأ وضيال ملك استوتشوكتان وحد كسو دواتان ورك عرب سي ان نيوز قد بدأ الورك هيغا حلقة نتكو داوان دونتان نوحا كامدا حكومة دا سومالي لانو عافسو في دي سايد دبلي دي بورتا قعن لباح سيدو قلين تو ورك سعودة دا وضيال وحد كو داوان دونتان قدهان با سومالي لانا يا وحا يسوتر يا باقيد اللود ريا شعبك كواسي وكو اهدن تاقرادا عيدان كقران كي الدفاع عدالك dawladda shiinuhuna waxa ay bilowday dhexdhexaadinta golaha militariga ee dalka Niger iyo askarta ka jooga dalka Faransiiska wadankaasi daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan hukoomada Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeyay aan waxba loo raaci doonin WD buurta gacan libaax oo la sheegay in la kala diray dabladan oo diidanayd in doorashada wararka siyaasadda dalka ay ka dhacdo marka koowaad ayaa dilay ilaa 9 askari oo ka mid ahaa ciidamada booliska 17 kalena way dhaawaceen kadib ciidamada oo roonde kaga jira deegaanka gooda yar ee gobolka saaxil ay dhexda u galeen laakiin wasaaradda arrimaha gudaha oo caawa soo saartay war saxaafadeed qodobaysan ayaa sheegtay iyadoo cuskanaysa heshiiskii laga gaaray khilaafkii doorashada aan waxba loo raaci doonin xubnihii WDC halkaana lagu soo afjari doono xaaladii taagnayd qadan oo ku seexnaa wasiirka xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdullaahi Xuseen Maxamed ayaa dhammaan dadka ay arrintani khusayso loogu soo jeediyay inay sidaa ku aqbalaan go'aanada wasaaradda arrimaha gudaha ee ahaa cafiska loo fidiyey WDC dabladan ayaa la xaqiijiyay in laga soo dejiyay buurta gacan libaax qaarkoodna ay dalka ka baxeen arrintan waxaa ka shaqeeyay sida wararku sheegayaan musharax madaxweynaha ee xisbiga wadani iyo madax dhaqameed ka soo jeeda ama ku abtirsada WDC gudahanba Soomaaliland ayaa waxa ay soo taraya baaqida loo dirayo shacabka kuwaasi oo ku aadan taageerada ciidanka qaranka iyo difaaca dalka hadaba xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdullaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa baaq u diray culimada qoyaanka ganacsatada iyo dhalinyarada dalka xildhibaanku waa hadal ka jeediyay munaasabad loo qabtay arday dhameysatay barashada Qur'aanka Kariimka ah waxa waa qoyaanka iyo culimada ganacsatada iyo dhalinyarada dalka oo uu ku tilmaamay kuwa ugu mudan ee dhismaha qaranimada ku tirsan tahay ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeedsadaan difaaca qaranimada Soomaaliland marka annaguna aad iyo aad baan u nasiib badan nahay maadaama aan xafladda ka soo qayb galnay ugu horreyn Sheikh Maxamed Weli Cabdirashiid Xaaj Faarax ayaynu u faariginaa isaga iyo ardaydiisaba isaga waxaanu leenahay Ilaahay cilmiga ku barakeeyo Ilaahay aqliga ku barakeeyo Ilaahay dadaal ka kasi badan idan kaalay ee uu galiyo ardaydana waxaan leenahay labada sanadood ee aad u soo samirteen ee diinta islaamka aad u soo dhabar adeegteen ee kitaabkeenna iyo qur-aanka aad kor u qaadeen ilaahay haydinka abaal mariyo jasaakallaa khayr ugu dambayntii caawa halkan waxaa jooga saddex qolo oo aad iyo aad u muhiima dalka iyo qaranka iyo meel kastaba ku muhiima waa culimadii waa suuqii ganacsiga halkan iyo waa ganacsatadii iyo dhalinyartii aqooyaanka reer Soomaaliland ama reer Hargeysa ayaa halkan hor fadhiya sidaa daraaddeed kelmad ayaa looga faa'iidaysanayaa dalkeenu wuxuu soo jiray 300 sanadood ayuu soo jiray dalkan Soomaaliland 300 sanadood intii ka horreysay waxaynu aada u maqalnaa odayaasheenna haddii aad waraysato 280-kii masaajidada qof cirhala mooyaane qof kale qof madaxiisu cad yahay mooyaane qof kale laguma arki jirin laakiin intii aynu soo karnay ee dalka aynu 300 sanadood aynu joognay cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labaduba kor bay u kaceen kor waxay ugu kaceen oo aynu ku faa'iidnay intaas oo masaajid iyo intaas oo jaamacado intaas oo madaarisa ayaa arkisaan oo dalka ka jira taasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ay u baahan tahay gaar ahaan ilaahay quraankiisa wuxuu ku yidhi la in shakartum laa siidannakum walaa in kafartum inna cadaaba la shadiid haddii nimcaan idin siiyo oo nimcadaan idin siiyey aad igu mahadnaqdaan laa siidannakum waan idin korinaya nimcadaan idin siiyey haddii aad igu mahadnaqan weydaanna inna cadaaba la shadiid cadaabkaygu mudaran yahay ilaahay waxaan leenahay 300 sanadood
نبطة يأمن مجاين كسور جوني الحمد لله رب العالمين إلهي هيلوسي سياديون نمعضا إن كتبنو تا إمك هاكنا عدا يهرف لذي علمدو كو كتاهاي إيقنا عسطان الله كتاهاي إيقو يهنكي يحوك يدلكو كو كو سطح ركيهاي وحالو داهيهاي إني تفايسك كسو بحانو قران كان أينكو هالين أما سياسي أما قف خلو مقعلي آنو هالين دولو دمدو واس كاشي إنتينا هدير رأيجينا يفعل كينا يعقلينا أينو مدينو وحف ربضان أينو غبكرنا مركا إن قران كان لغسو دولينا لودو يشو أو عدد لغسو عدا وحويان كنحستلينا يأمنينا يعلمدينا يديتينا إنو هايسانو أيا لغسو عدا يكلا دنبينتا إن لبابيو مركا تان وحلو باهيان إنه نودو يلنو أو إنده نكو رأيو قادنو وغو دنبينتي هذا القوان ديريي سفير كشينا هاو فردية نايجر جين فانغ ايا كودا واقعين بيشين اي دوني سينة دحدحادي سحي سادة سياساتيت يدو عيدمادا نايجر اي هاريريين اغيار كسلقة ملتريا فرانسيسكا ورقيسك الليموندا ايا شيغين وضاها دلالا ودحيه باريس ينيامي او كوساب سان بحيطان كقايب كامده اسكرتي فرانسيسكا اي كوسوغنا دالكاسي سفير كشينا ها انيامي شيان ايا شيغين مر او ورئيسي وسينة اي تلفزيشن كقران كي نايجر ان دلكي سو دحدحادي دونو دنعي ciidaha Niger si loo xaliyo qalalaasa siyaasadeed dhankeeda afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay salaasadii in ay taageerayso dhammaan dadaalada si nabad loogu xalinayo khilaafaadka Niger waxayna ku baaqday in la xaqiijiyo amniga shakhsi ahaaneed ee madaxweyne Maxamed Bazoumi wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa intaas ku dartay inay rajaynayso in dhinacyada khilaafu ka dhaxeeyo awood u yeeshaan in ay helaan xal siyaasadeed oo ku saleysan danaha aasaasiga ah ee dalka iyo dadka geeska limunda ayaa sheegay in maamulka Faransiisku ay ballan qaadeen wada hadallo ay la yeelanayaan hoggaamiyasha militaryga ee dalkaasi Niger dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilatabinteena wareedinta warkan warkiga kulmi doono waxaan idin tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah Hrowgaard warshada Boderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hrowgaard Boderi Mills duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarsa